madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftagareen iyo wafdi uu hoggaaminayay oo maalmahanba ku sugnaa waddanka turkiga ayaa dib ugu soo laabtay dalka waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho ee caasimada dalka ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya oo ay ugu horreeyaan labada gole ee dowladda xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya aqalka sare qaar ka mid ah golaha wasiirada xildhibaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo qaar ka mid ah golahiisa wasiirada oo ku sugan magaalada muqdisho ururada bulshada rayidka iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan jumhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweyne cabdicasiis inta uu ku sugnaa waddanka turkiga waxa uu kulamo gooni gooni ah la soo qaatay mas-uuliyiinta waddanka turkiga iyadoona ugu dambeyn safarkiisa muqdisho uu madaxda ugu sarreysa dalka oo uu kala hadli doono arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin guud ahaan xaaladda ka jirta dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka soomaaliya oo kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka jumhuuriyadda federaalka soomaaliya lagu wado inay ka qabsoonto guud ahaan dowlad goboleedyada dalka waxyaabaha kale ee madaxda dalka uu kala hadli doono madaxweyne cabdicasiis waxaa ka mid ah howlgallada kala duwan ee deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ay ka bilaabeen ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya oo garab ka helaya kuwa midowda afrika ee amisom ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya madaxweyne cabdicasiis ayaa lagu wadaa in dhabaan uu dib ugu laabto magaalada baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed soomaaliya halkaas oo uu kasii aambaqaadi doono howlihiisa doorashooyinka kuwaasi oo xilligan ka soconaya qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka iyo magaalada muqdisho doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa guud ahaan maamulka koonfur galbeed waxa ay ka dhici doontaa laba magaalo oo kala ah baraawe oo caasimad rasmi ah u ah dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo baydhabo oo xilligan si kumeel gaar ah uu maamulka koonfur galbeed ugu shaqaynayo iyadoona dowlad goboleedyada dalka gebi ahaantood la filayo inay bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya cumar ku-xurbeynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya